wanaagsan maxkamaddu waa furan tahay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaybteeda ciqaabta oo ka kooban 5 garsoore waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 9aad 2024 u fadhiisanaysaa gal dacwadeedka ay sumadiisu tahay 2024 ee u dhaxeeya eedeysane Sayid Cali Macalin Daawud kuna eedeysan qodobka 434 xeerka ciqaabta guud oo ay qareeno yihiin Cali Xalane علي محمد جبريل هي محمد عبد الورسامه midna ku ah qaranka Soomaaliyeed oo matalayo xafiiska qariiqanka guud ee dawladda xafiiska xiriiryaha guud ee dawladda maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa maanta insha Allah taala go'aankeedii ku salaysnaa asbaabtii ay dhageysatay fadhigii koowaad ee dacwadan ee howlka kan ka qabsoomay 24kii bishii 8aad 2024 بسم الله الرحمن الرحيم محكمة سare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii ay si qoto dheer u daristay arjiga cabashada asbaabta eedeysanaha iyo raacsinta qareenadiisa difaaca daristayna dood afeedii ay ka soo jeediyeen maxkamadda sare ee dalka horteeda cabashadaas oo nuxurkeedu ahaa kow in cabashadooda ay saldhig u yihiin حرفها با يدا فقرة اللباد قلب كاللبا بقول صدن يلبا حير كهبك عقابة الصوماليات oo sheegaya in maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ay markii ay dacwadan qaadaysay ama xukunkeedu ku xadgudbay sharciga ka gaabisay arrimo dacwada muhiim ah oo dhinacyada midkood ama maxkamaddu ay soo jeedisay xukunku aanu ku fadhiyin asbaab sharci ama asbaabta xukunka loo cuskaday aanay ku filayn laba in xukunka maxkamadda rafcaanku uu leeyahay 3 waji oo iskhilaafsan iskana hor imanaya dhanka dabaqada sharciga macnawiga shariicada islaamka iyo madhabka shaafiiciga ee dalkeena looga dhaqmo saddex in maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo aan dib u dhageysan wixii maxkamadda gobolka ka dhacay taasoo khilaafsan faqradaha baaca ee faqradda labaad ee qodobka 231 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed afar in maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir aanay soo koobin dhacdada iyo qodobada sharci ee uu ku saleysan yahay xukunku saafna ay ku khilaaftay qodobka 121 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed shan in xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir lagu dhisay qariino oo cadeynaan toos ahayn male iyo loo qaateen taasoo khilaafsan qodobada 110 163 oo xafiiska xiraalinta ku waajibinayay in si aan shaki maangalay ku jirin ay ugu cadeeyaan dambiga eedeysanaha lix in xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir khilaafsan yahay dhammaan afarta madhab ee fuqahaada islaamka faqradda saddexaad qodobka 107 ee dastuurka ku meel kaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo faqradda labaad qodobka saddexaad ee xeerka nidaamka garsoorka toddoba in la waayay cadeyn xukunka lagu dhiso saasirteed ay ahayd in la fuliyo qasaamada ama dhaarta ka dhalata lawska ama tuhunka iyadoo ehelada dhibanaha konton dhaarood la marinayo haday diidaana dhinaca eedeysanaha loo wareejiyo maxkamadda sare markii ay si mug loo daristay jawaab celinta dacwadoogista oo nuxurkeedu yahay in dhammaan arrimaha cabashada saldhigga looga dhigay aanay sharciga waafaqsanayn maxkamadda sare markii ay dul istaagtay daristayna xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee la durayo ee sumadiisa iyo taariikhdiisa kor lagu soo sheegay maxkamadda waxa uu cadaatay kow in qareenada difaacu aanay si cad u iftiimin sida xukunka loogu dhisay arrimaha iskhilaafsan ama isburinaya ee ay ku doodeen in xukunku ku dhisan yahay laba
إن حرفها A B C فقرة اللبات يقول الله بقول صدن يكو حرك عقابته عروم محكمة رفعان كقول كبنادير كواجبين إن يديو لجيسته لمان وحي كدعي محكمة قول كبنادير balse اختيار siinayo inay sidaas yeeli karto cadeymo cusub qaadi karto maro hore loo dhageystayna dib u dhageysan karto marka waa arin cusub ka marag furayo maxkamadda rafcaanka gobolka banaadir iyadoo adeegsanaysa awooddaas ikhtiyaariga ah ayay dacwadan si dhammaystiran dib ugu dhageysatay cadeymo cusub qaaday si ay u gaadho go'aan cadaalad ah sidaas darteed maxkamaddu ما خلافين فقرة أي قرينة الدفاع عبشروا ذا صليقة وقدقان صدح إن سوا فقصان حرف كدا فقرة كوبات قلب كالله بقول كوبي لباتن حرك حق عقاد الصوماليات حكم كمحكمة دار رفعان كقبل كبنادير سعدوا صو كوبي ضمان دعدوين كالدعوة ده قلب بضا شرعي آياتها قرآن يا حديث حكم كالله للسي ساس محكمتنا عن خلافين قلب إن حكم كمحكمة دار رفعان قبل كبنادير عن خلافين فقرة الصدحات قلب كبقول يتضبط دستور كميل جاركا جمهورية فدرالك الصومالية هي فقرة اللبات قلب كصدحات حركة نظام كقرصوركا صوبتها وحكم كقطما أسباب شرعي ومعنقلة شم إن حكم كارو خلافين قلب بقول يتوبن بقول لحدن يصدق حركة حق عقابتا إذا سنوهنا سيان شك معنقله كجرين تنبغ اللوغو عديه إن هيرك عدين تانو شك كجرين شك معنقله كجرين عنو معنيه دوحين عدين قبيهان بشك كمران بل سايت هاي عدين محوقن قنعين يا قلبك قفك معنقلك كنصار يا سبنا الله أنت كل ريحي كرتا إنه رمايستو سكدوان دليل لذا دعوه وغستا لح إن دودا إن قرينو أو كليا لو هيو إيدي سنة عناي هاي من شرعيقا يدعوه دن وافقسن وايو إن فالدنبيات قريسة هي دعاي إيدي سنة سيد علي قيستي داو علسكسو قاري هوريسي لول عبد عسيس وحقر صوره هورتيسا سيسكيسا وقرتي إيدي سنة سيد علي ساسترتيد إن فالدنبيات لغو عديه تضوبا إن مرحوم اللول عبد العزيز قدمتي داوعي دبك كسو قاري أو بقول كيبا سغاشن جيل كيدا قبي قاري لك أبقى صدحالي جيل كيدا شانسك بدبادين ذنب بقول كيبا طبان كلياها تخاطير تيجي عن تكوها يي أيام محكمة درفعان كقبل كبنادير كور عديي وأنا تايو عسكرتي إن فلك قويستا يدي مشروع دبناها وحرير توصحي كدحيو سديد إن أرينت الله يدى قصدك أما وجهك في الدنبيات كاللغالي هاي عن مرنا لو سوي كريم مرخاتيو تروا بحباب بدناته ما دام عيد عن الله سبحانه وتعالى هين عنه وغان كريم وحق قلبك قفك كجرة كاس بدل كذا قصدك أما وجهك الدنبي كاللغالي هاي وحال لو سوي كراو كليا إن قفك فلك جيستي قرطو إنو سكس فلك وقالي أما إن لغلا سوى حبحو وفاها كحيرا دعددا eedeysanaha habdhaqankiisa talaabooyinka uu qaaday falka ka hor falka dhaxdiisa falka kadib qoorta uu falka geystay sida uu falka u geystay iyo aaladda uu falka ku geystay in eedeysanuhu qirtay in isaga iyo horiisii dibanaadul cabdi casiis maxamed oo muran iyo ismaan dhaxmaray murankoodu ka dhashay arrin cadho dhalin kartay intuu cadhooday baxay soona gatay shidaal gubay goor habeen ah qol kamida guriga ay ku noolaayeen isaga horiisii caruurteeda isagoo isticmaalaya shidaalkii uu soo gatay markii uu falka geystayna ka baxsaday goobtii iyo guud ahaan magaaladii uu falka geystay taas ayaa si buuxda u cadaysay inuu falka ku galay si kasa si dhammaystiran ugu diyaar garoobay inuu geysto il kasa intaas waxa dheer inuu si cad u suuraysan karay dhibka iyo khasaaraha ka dhalan karay falkiisa oo goor habeen ah guri la joogo gubay haddaba maxkamadda rafcaanku iyada oo duruufahaas oo dhan xeerinaysa dabaqaysana qodobada 138 iyo 143 xeerka habka ciqaabta ayay eedeysanaha ku heshay inuu geystay il kasa
sagaal qasaamada ama dhaarta ka dhalata lowska ama tuhunku in qasaamada ka dhalata lowska ama tuhunka ay timaado keliya marka la helo qof la dilay cid dishay la aqoonsan waayo jira tuhun laga qaba inay dilka geysatay cid deegaanka oo cadaawad kala dhaxayso dhinaca dhibanaha iyaguna dafiraan sidaas darteed dacwadan ma jiro qof la dilay oo cid dishay la garan waayey cidna lagu tuhunsan yahay taas bedelkeeda waxa dhacay fal dhimasho sababay ciddii falka geysatay la aqoonsan yahay isna qirsan yahay inuu falka geystay sidaas darteed maxkamadda rafcaanka gobolka banaadir waxay ku waafaqday sharciga inaanay samayn qasaamada ama dhaarta ka dhalata lowska ama tuhunka toban in sida ku cad jawaabaha kor ku xusan ay maxkamadda sare uga jawaabtay dhammaan asbaabihii cabashada ee qareennada difaaca cabashadoodu aanay waafaqsanayn faqradda labaad qodobka 232 xeerka habka ciqaabta oo loo cuskaday asbaabta cabashada ee ay ku dureen xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka banaadir ee sumadiisa iyo taariikhdiisa kor lagu sheegay xukunka maxkamadda marka xukunku dhawaaqdo waxaa la farayaa qofna inaanu wax talaaba iyo fal midna aanu samayn xukunka maxkamadda asbaabta kor ku faahfaahsan darteed maxkamadda sare ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysan Sayid Cali Macalin Daawud ee ku taariikhaysan 15 bisha 6 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136 kuna taariikhaysan 2 bisha 7 2024 lidna ku xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024 soona baxay 15 bisha 5 2024 maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka xukunkan waxa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18 bisha 9 2024 wabillahi tawfiiq maxkamaddu waa xidhan